بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا على وناكسن داود يالكو سدوا هذا برنامج كيف لانقين تتضبطك تي في جا يونيفرسال أو جور هنا كلات كداوتان تي في جا وحين تتضبط كان أنا كوف لانقين دون تبشوين كبنع شقوين كدل يردا وحسببي تبشوين كاس يسدي حلو جاد لها هذا هو سلعوا برنامج كنا أيه نكوف لانقين دون أرمها سي هذا هو داود البرنامج كنا وحا إنه جو مرتيا بقر أحمد إيمان iyo waliba chief aqil abdirashid chambiro isaguna soo gaari doona balse hadda aan joogin abwaan yusuf ismaan abdulle shaaciro kamid abwaanada soomaalida ku ugu caansan aan khadar maxamed ahmed oo ah hormoodka kulliyada sharciiga jaamacadda alfa ee magaalada hargeysa jaamacadeedana ka dhiga oo macallinka ah wasiirka hore wasaaradda gaashaandhiga dawladda madaxweyne daahir riyaale kaahin ismaaciil umar maxamed xasan ali wachi oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland isla markaana ah suxufi Ruug Cabdaaya oo in badan warbaahinta Soomaalida ku soo dhax jiray isla markaana tababaray qaar ka mid ah wariyasha iyo waliba mas'uuliyiinta hadda xilalka kala duwan ka haya deegaanada Soomaalida iyo waliba marti sharaf kale oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha dhigta oo ay ka mid yihiin sidoo kale Yaasir ba ka mid ah Xuseen Saciid Yaxye iyo waliba Mustafa iyo waliba mid ka mid ah qurbajoogta reer Soomaaliland oo goob joog ka caawa barnaamijkan dhamaantii ku soo dhawaada barnaamijka waxaan ku bilaawaynaa boqor Axmed Iimaan ka waran xaaladda iyo dhibaatooyinka tabashada shaqooyinka ee dalka dhalinyarada wallahi arintaa aad baan ugu faraxsanahay arintani waxa weeyaan maanta walaalahay ee reer Soomaaliland waxaan oran karnaa anagoo ilbax u ah oo boogtahay wax soo sameeyna oo farsamo soo sameeyna halka nagu ixtiraami lahaayeen ayaa wixii aanu qabeynay baa nagu tikii hore laakiin maanta waxay fahmeen shaqooyinkii arimihii aanu haynay inay bulshada u dantahay oo maanta haddii ay kol nagu ay kaba shaqeynayaan iyagu haddii ay tahay imika beelaha waaweyn ee ilaahay waaweyn ee Soomaaliland ama magaalada Hargeysa degan labada daanood ee rayiska aanu ka shaqeyn jirnay way nagu tikoori jireen waynugu waxana weeyaan shay aan laga maarmeen oo caalamka jaamacada looga soo baxa ninaan CV waysan oo jaamacadu uga soo bixin looma ogola inuu ka shaqeeyo shaqadan tii aynagu tikooreen maanta iyagii baa ka shaqeeya anagu xuquuqdad maanta kama qaadinno soo dhaweynayna laana wixii aynagu tikooreen inay u arkeen maanta inay wax faa'iido tahay oo dalka faa'iido soo gelinayo oo ummada ay caafimaad u tahay oo ay soo gelinayta waan ku soo dhaweynayna talabaad maad waad ka warhaysaa imika dawladda Ingiriiska oo kale marka nadaafad la yiraahdo amaba waxaan laga qaadayo looma ogolo cidda qura ee ka shaqeysa waa dadka CT-ga ee u dhashay waddanka ayuunba lagu aamini karaa berigi hore anaka ironis waad ka shaqeysaan maanta iyagii ayaa ka shaqeeya oo waddanki bay fahmeen in muwaadinimadu ama ay tahay in laga shaqeeyo shaqooyinka anaka nagu caay jireen oo iyagu ay ku shaqeeyaan oo ula baxeen moogtahay shirkadda nadaafadda ta sidaas anaka barigoor lama oran jireen marka waan ku soo dhaweynaa marka isbeddel baa jira anaguna waxaan doonayna inuu weydaarano ama xaggii bakhaarada halkii moogtahay farsamooyinkii kale ee waddanka horumar lagu marin jiray iyaguna maanta waan ku soo dhaweynaynaa ina shaqooyinkii marka hore nagu tagoray ku shaqeeyaan waxa kama cabanayno lagu soo dhaweynaa laakiin shaqooyinka aad imika hadda carabaabtay ee ganacsiga iyo bakhaarada iyo maxaa marka hore maxay idiga hortaagnaa adduunka wa tilka alayaamuna daawlaha bayna nas waxaan waa wax istaba soo waxaan way sameynayaan maanta haddii anagu dalka waddanka dadkii u dhashay baanu ahayn dalkaanu daneynaynay waxaanu daneynaynay in waddankan ay tahayna laga shaqeeyo horumarkiisa anagu horumar baan uga warshadaan u ahayn warshad wax soo saar le baan u ahayn oo hadday tahay kabahaan soo saari jirnay birtaanu shiili jirnay intumi jirnay wax walba dhakhtaraan xitaa u ahayn marka waxa weeyaan in maanta la isweydaarto waan soo dhaweynaynaa marka dadka aan beelahan ka tirsannahay waxaanu ku bogaadinaynaa inay shaqada ku soo dhaweeyaan walaalahayaga reer Soomaaliland
هدي أي تهاي رئيسك هدي أي تهاي براي توميان هدي أي تهاي كبها أي بوقت أي سمريان هدي أي تهاي الشريك هذا حشيش كي حقول ريان وأنا قصو دوينا أنا كنا إن شاء الله تعالى بشاروي كي واحد نقول دونا يوم بوقت أي بخارة أي أنا نقول دونا رشين كان سود تشينش أنا قالي أنا بانو أنا بانو لقالي نمك إن شاء الله وانو كتلتشرنا سيدا نصو أورين لهين مركز بدل باتشرا محمد حسن على وجهي كسر هو برنامج كا سدا وشيء جاي بقريمان واحد شرتين شقين كل قب صدي باله يولها محاسبة بس لا ده إنه قب صدو. أنا تان إن بدن بينه هذا ليني بريه هم تان بين عفر شموين كا يو قال كعنت هذا كسي بحياة يقال لو صوت الخيبة واحد شرها وحن لياه المركة البحر نبض يا قنتم لبضا دناك العبنا يا أبوي بهيم مركة البحر نم يجعل كربا قف أبرسكا العذاديو يكو عذادني لبضا وأكل لي ويا رجلي وحبضا باكلة وهذا ذاك أن وح كتر سنة ما غير ما يصنعين ومركان أقول نوينها مركان حب خصوصاً قصرانو ليه هذا فيروني أنا عقلي بدن بالهين وحكم بها هذا أنت هم نقول أنت هاي اللي يجي شيء جيّا اليمن أنا نقول شنو مقال هذا أيام مثل هذا هي كان كم بها أما قاعد أبو حسين أما أقول أنا أسمع ما يقول كبير بتاعني أيام تي الله أنت محتاجتي من كم ركود أنت ركبت له سومال لنا أيام لا عسي من شان عدم كل جاي كسب حيو أدم قاعد ما يرقاد يالك فوق فوق الرئيس ويني يا إلا مرحوم كان مارس إني نحش قويجي ساس قويجي تورن هل دوم مرك مارس كني بيرفق الوالي محمد بحال الله الرئيس حنفل يبقاطه بس هو حاسس رومي سنتها أبو كسوة بعكرش ويتو مارس تريتا يس رومي سنتها قف كاس نقولي صديق بايول شكله كتير واحد بيقان الدين يقان واحد كيران مرك هالتا مسكح دي أشيكا كوب عيسى مسكح دي أشيكا يا كوب عيسى سلطان وهاي برتنا هذا هؤلاء منهم وبدنيني فائدة بدنيه إلهي إنت هكذا إنت هربي إلهي سيكر ديو ألو تبير تهدن قولني وقوه رمو في المقادة إذا كابل الوريق وحق غير شبير لقو تميرو لدي كالا الله هيدين بركة إذن كو أور غيرها أتشل لها هاي كالي سورني كلو دي أيالة مربان تري وانو أرمان نقاك الشيء وحي هاي برقا ويرا هاي 97 كبير وحي هاي سنية كنتن غيرش شنبان الله إنت بيرتن تنتا لكن هناك قصر لك ان تتعلم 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 ان وحال قلت لي توبر بلاش الله يفر يا ولدا توبر بلاش واي كبرتان ها شريطة كل ما في عندي سؤال هذا اللي أنا هاي اللي ذكرت منه لكن وحال لقى هذا يا وكهذا ربها وحوية إن ملك إذا كنت وانتان هوشة ومالك شتان وأقول حسان وهجات سام حتى شقدي تشاري ولا نبي ولا وريختين لكن قروح بابو حسين المس شخبل بابور تستبص عطوة ديا بيشا إن مدو تريسي دي عيك الشيين كولي هدا تو تشاري ولو بضحك والفنية وانا شقدي وحيا مركز شقدي قول حسين شركة نوو بحسين رئيس لياسي لفتودي ولو ريكتين لكن شقاليه باكا كنتين توفيا والكوة النمال قلية قالوا حيطا تشارتي بقيني ستون هدا تريس كيهم قولي جيسي جونيسو لأن ما هو يكون شقيني يعني استكفلو أذي ولا برو محاسن لكن سببها كان تي سببته إن اللي قالوا ريجو أتشاني بلا كانوا محاس سببته كان سامحيته وح كان يا وحليها أكسبتن سنة وهناك هاجي شوابي توبيان كان وابو كشي يو أكسبتن توبيان كان وحيرة يا ما قعد بحن ميس الأمر كله إينا كان موسى دري أمام دبانا حيرة إن بقول ما قعد بحن ميس بلشت وياك برسنتي إينا كان حيرة يا إثيوبيان كان وحكم استقنيه بقى صار لها كم إذا كان والله أكبر إثيوبيان
المبحي حتى حكى هو وراك وحكى شو سيقول اسمه حافظ يضع وإذا كلا قولي كودا وما تسنتهاي وش بص نقول اسماعيل عمر أرين كان دورتنا هو موضوع بلارن أو مدير صوتنا أو دغمادي هراء كسو جيدة ويان شكدن جبوي أمر كانوا كهذا لأنه وحلا حلقة إنه كتشر يوم وقت إنه مرة إنه البحر نظل الشيكان أيانا ما يأهين ما أنتوك لأن ولي لكن كي عين كها أنا وحلقة بدلين وحياة هايت إنه هو قاعد أركسه وأن إذن كلا جرنا ساجرين هذا مذهب تاعي هذا أفت تاعي هذا دين تاعي هذا لكن تاعي سو ما لبى نوضنا سو ما لبى نوضنا حتى اللهجة مكللين إذن كلا جرنا سا متشت إن ناس كلا جرنا وينه أيها هذانا أن هذا آه قحوم هاي إن ولي حقيراتي يو هو شو إيجتي عهد العصرية جاهلية ولي اللي ليه يعني مو بتلمين أول واسدي قف وح إدكو معناه كرتوا كورن يساو كورن يساو ساي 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 نقل لي تان أما إدك كيس دويني ما شفته ووحهم بري بلعب ماي يدو أينا قرناين سيركو بلعب تحتها مركا وحوي حقيراتني ووح أن أما هنقطة أفكا أو لقد عاديو أما هنقطة شقوينك أو لح أن لو يعني سدي دتك كلو قابلي لو قابلين وح أوفيشال معها لكن ووح ترى أو أينان معناه كرين واي هاي إسماعيل سدي وبقر كيو تبشى جاي وح ترى شقوينك أي كمد كهايين كبهي ولا تلاقي برتيل تمايي ee raislihi in la la wareegay oo dhalinyaradii lagu yaqaanay laga la wareegay maxaa sababay hadii la la wareegay miyaanay isku mid ahayn ee kuwa la wareegay iyo kuwa laga la wareegay aan anigu la wareegista ma fahmayo sababtoo ah yani la wareegistu way iska timid awl ba waxaan cid caaysi bilaash buu caaysi waxa ku caaydana ma ahayn shaqo shaqooyinka kamida ayaa ahay wax shaqo shaqada kale ka duwan oka ay xumi ma jirto wax sheekadani heer ahaan siday ku bilaabantay background-keedii iyadoo qorana maayno arag qoreyno macnaheysano oo mooyaane laakiin waxa weeye wax uu garta raa ayu waxaan ahaa marka la wareegistan anigu la wareegista si loola wareegayo de qof markuu ay hawshi la gasho ilaa uu ma muhiim wax uu ku sababayo weyni marka la gasho tamci iyo lacagtiisa iyo jeebkiisa uu bilaabaya waye marka hore uu kan ku caayiba kan inuu ka gardaray yahay wuu isoogaa marka anigu waxaan leeyahay imka matalan raislaha soo kale wadankeena marka aad u fiirsato raislayaashu boqolkiiba inta sideetan iyo ka badan waa runtiisa waa etoobiyaan waa etoobiyaan anigu ma tago wallaahi oo billaahi ilaa aan helo kuwii aan garanayay sababta aan u tageen waxa weeye waxaan arkayaa oo aaminsanahayba kuwan imika jooga etoobiyaanka in dowlad kuuna ka dambayso oo dana kale laga leeyahay oo ay hawlo kale wataan waxaan beri dhoweyd arkay warqad uu qoray nin booliiskeena ahaa oo mar haystay saldhiga dhexe waxaa loo oran jiray guuleydiin qale ayaa warqad uu qoray i tusay wuxuu dabagalay nimankan raislayaasha ah ee reer Itoobiya ayuu dabagal ku sameeyey wuxuu soo ogaaday number one in ay sameeyaan waxay sameeyaan yaa xashiishada oo caruurta ay u qaybiyaan xashiishada caruurta u qaybiyaan caruurteena marka hore bilaash baa lagu siinayaa marka dambe ay qabatimaan dee waa lagu soo lacag baa laga qaadayaa marka waxaan arkay nimankii markuu baaray wuxuu yidhi marka u horeysa nimankani markay dalka soo gelayeen sharci meel ay ka soo qaateen ma jirin iyagoo ajnabiya oo aan sharci sidan way dalkii intay soo galeen iyo haddana dad kaloo muwaadiniina oo shaqadooda dhabta hitaa ahayd oo weliba lagu caayi jiray ayay haddana shaqadii ka qaadeen waagaag wasiir waxaan siinayaa waa kugu soo noqonayaa waxaan siinayaa abwaan yuusuf abiyaan yuusuf shaacir arrinta si weyn baad u maqlisay in badanna waad ka hadashay oo arrimahani waad ka hadli jirtay maxaa kaaga baxay carab bulshada berigii hore waxaa la odhan jiray aboga iyo abaari keenta soomaalida dadna waa dadka degan dadna waa dadka socotada marka qoladani dee qayb bay ka noqonaysaa ay horta si guud loo eego shaqooyinkii dalka intoodii badnayd
ayaa janib kula wareegay wa arin culayskeeda la hoosideeda bay u taageen een qoladan idee maanta caawiyaga ba joogo oo arintooda ka hadlaya anagu waa kaabaynaa een anigu waxaan qabaa la wareegista shaqooyinka raisku ugu dambeeyay kuwa kala ka horeeyay 2006 ayaan garanayaa maran soo hadal qaadnay oo aanu shir galay dabadeedna waxaanu war shaqadii waa lagu soo socdaa marka ma jirin waxani runtii raisada Ethiopian kani ma jirin waxaanu war shaqadii raiskaasa ka haray oo kiina waa lagu soo socdaa waxaanu yeela adigu arintii waanu soo hadal qaadnay laakiin ma naasi riixin een arintana inta badan hadal uun baynu inta badan la wada maal walba la siimada laga hadla arintu waxay u baahan tahay in ficiliyan wax loo rogo oo aan in hadal uun deebeen walba inta la yimaado ama TV laga sheego way ka wacan tahay marka een anigu waxan qaba maalmaan xasuustaayo niman wada socnay baa yiri aan xiran oo rais Ethiopian abuu igu kaalay dabadeedna waxan ku jiraa aniga shilinkayga caawa daami baa laga cashaynayaa ee Ethiopian ka tagi maaye kaasan tagaya kale een arintan waa arin dhaqaale adduunyadana waa aragtay marka dadka soo galootiga ah iyo dadka wadanka u degan ay shaqooyinka ka qaadaan koonfur afriko kale waxa ka dhacay waa aragtay waa arin sahlan ma aha in xagga dhaqaalaha la iska maro marka anigu saaxiib odayaasha fakarka ah in la soo dhaweeyo lama qabo anigu waxaan qabaa inkastoo dastuurku sheegayo in suuqu xor yahay haddana dadku iyagu awalba cabanaya hadii xaqii dhaqaale iyo shaqadiina laga maro waa culays kale oo sii fuulaya marka laba dhinacba waan qabaa inay iyaguna beriga waxaanu sinidi 2006 bay ahayd raisada u sameeyay guddi oo u sameeyay sanduuq oo waa beriga aanu isbeddelka doonaynay aanu bilowga ahayn doonaynay runtii kumaanaan guuleysan marka alaana waxaan qabaa imikana in guddiga ay qolyaha raisada ay sameeyaan inkastoo ay fiicnayd caawa in wasaaraddu ku shaqada lahayd inay soo casuuntaan fiicnaan lahayd oo aragtida la isdhaafsan lahaa anigu arintu sida loo fudaydinayo ilama fududa marka aan xaqiiqada ku soo dhawaado waxa ku soo noqonaa sharci yaqaan een khadar waxa tahay een sharci yaqaan een jaamacadaha dalkana wax ka dhiga een dadka qaxuntiga ah ee wadanka imanaya een xaq ma u leeyihiin inay wadanka ka shaqeeystaan shaqo kasto oo ay doonaan xagga dastuurka een Soomaaliya marka loo eego inkastoo xagga bulshada in badan laga hadlay xagga qaanuunka haddii aan u nimaadno een qaanuunkiina marka la eegto gaar ahaan dastuurka qodobka 8aad kala faqriga 3aad kala wuxuu tilmaamayaa qodobka 8aad si guud uga hadla sinaanta mujtamaaca Soomaaliya een oo aan ku koobnayno kaliya muwaadiniinta inkastoo marka ay qodobka ay muwaadiniintu u adeegsadaan sababtoo ah qodobkan wuxuu ka hadlayaa xitaa muwaadiniinta ka soo sinaantooda marka laga yimaado iyo in ay dhexdooda isku takooraan ama mamnuucaya takoorka muwaadiniinta dhexdeeda waxa kale oo ka hadlayaa xaqqa sinaanshaha ee ay leeyihiin dadka qaxoontiga ah iyo dadka kale ee sharci ku degan dalkeena ee markaasi hadba dawladda joogtaa ay ogolaatay gaar ahaan hay'adaha ugu dawla een weyn ogsoonno dalkeena qaxoontiga ku nool ee qaxoontiga dabcan laba qolo ugu badan qolo waa Ethiopianka qolada kalena waa Yemenida een inkastoo jiraan Syrianni marka iyaguna yimanaya een marka si guud u eegto qodobkan inaga ka tixraacna wuxuu tilmaamayaa qofradii saddexaad in muwaadiniinta dadka kale ee ajaanibta ah ee dalka sifaha sharci ku jooga inay sharciga hortiisa leeyihiin xuquuqiyey waajibaad siman xuquuqahaas siman haddii markaasi aynu eegno waxa ka mid noqonaysa in xaqii shaqada loo sinnaada ka mid noqonaysa keliya waxa halkan la diiday uu dadka ajaanibta ah ee dalkeena ku nool ee sharciga ka haysta inay ka qayb galaan siyaasadii laakiin mudnaan ma kaleeyin marka dastuurka uu eegtid dadka wadanka u dhashay iyo dadka qaxoontiga xaqa shaqada maya way simayeen darajo waliya leefal kasto shaqo way qaban karaan aan ahayn xil qaran ama mataqaanaaye xaq cod bixinta een sida oo kale marka deegto isla qodobka 12aad faqriga 2aad suurkeenu wuxuu dawladda hadba joogta ku waajibinaya inay sarow qaado dhaqaalaha mujtamaaca iyadoo oo la imaansan siyaasado ay kula dagaalamayso kala tagsanaanta dhaqaalaha mujtamaaca een iyo wixii fursadaha loo sinaado imika arintan aan ku guda jirno markaynu eegno dawaarnu way noo muuqataa in
xirfadii raiska ay dad badan oo ay ka mid yihiin dadkaasi qaxootiga ay muwaadiniin kalaba ay soo galeen oo markii hore runtii aad loogu yaqaanay een beelahan een dhaqanka u dabray haddana imika waxa muuqata in fursadihii la soo galeeyo marka markaad eegto makeen sana soorta in een la yiraahdo iyaga ayuun baa runtii waligood ka shaqeynaya xagga qaanuunka een dabcan marka soo eegtana sida ay ka dhawaajiyeen waxa keenaysa isdhexgal bulsheed bi keenaysa marka soo eegto xagga boosifka inuu ka eegno dabarkiina way yareynaysa oo wixii awl runtii saay sheegeen deedayashii horeena awl waxay wax qaanuun iyo diin ay sheegtay inay shaqada cid gaar leedahay waa xirfad fursad abuurso taas ayaa keenaysa mujtamaaci kalena inay runtii ay iyadana soo jiidato een boqor saad maqlisay martida kalena sheegto uu kamid yahay ismaaciil cumar dadka een inta badan hawshan galay raislaha iyo hawlahan kale een Itoobiyaan bay u badan yihiin een marka sidoo ta sheegay wuxuu yiri idinka ajiga ayaa nagu qabsaday hawshii maad ku raacsantay fulo ama jaari baan noqdo ama qaxootiga noqdo ama muwaadin noqdo shaqadu caalamka qof walba wuxuu qaban karayo uu qaban karayo laakiin tani taa la mid ma aha oo qariiqan ku sheegayo way waxa weeyaan ninka Itoobiyaanka ah ee qaxootiga ah ayaad moodaa inuu annaka marka la eego Soomaaliland ahaan inuu naga Soomaaliland dirsan yahay oo iyaga ay siiyaan yurtiga annaka xaqi naga liigayaan oo iyaga mid kale ninkan furanaya raiska magacooda kuma furan karaan liisankana iyagu ma laha waa nin Soomaaliland ah uu isqarinaya waxa isku qarinaya muuntu meesha fadhiisa xitaa haduuna garaneyn shaqadii buu yasayaa wuxuu la doonayaa inuu ma ogtahay haddana looga shaqeeyo qofku wuxuu doonayo waa inuu marka hore daacad u noqdaa isaga furanaya Itoobiya buu keensanaya dadka ayaga inta badan waxay ugu diidaan inuu sheegno oo raano raiskan waxa leh hebel oo reerka ka soo jeeda ayaanu shaqeeyaa marka intuu diidayo inuu ka shaqaaleysiiyo bulshada ayada oo dadaba keenaysa Itoobiyaanka uu keensanaa mooramada uu leeyahay shaqeeya mid kale arrintani waa arrin aan doono in dadka ayaga ay tusto dhibtana lagu hayo inuu qofku daran yeesho oo uu ka kaco sida South Africa oo kale uu Yuusuf Shaacal sheegay ee lagu leenayo ay muwaadiniintu godoodayaan waxaan imika u kaadiya hal iska soo wada galo si bal dadka ayagani ay u fakiraan waddankan cusuriyadda lagu hayo haddii raiska la iska daayo way iska hurdayaan waa yarba iska imanayaan wax yarba iska qaadanayaan marka arrintani arrinka waqti badan bay naga lumisay arrintan raiska ama kabaan la tolayo waqti badan bay naga lumisay waxay nooga lumisay waxa laga yaabaa imika intay waxan la wareegeen inaanu ku isbeddel badan ubeeshaadu ku yimid xaggii waxbarasho inama badan jaamacadda nooga soo baxeen iskuulada noogu jiraan macalimiin noqdeen awlona kumeena fikri jireen marka waanu soo dhaweynaynaa Yuusuf waa diidin waanu soo dhaweynaynaa inaanu dareenno oo leeno imika waxa jira dowladdu wasiiray magacaawda wasiirka la magacaawa nin walba beeshiisuu keensada oo moogta uu shaqaaleysiiya anagu wasiirna looma magacaabo wasaaradahan nin walba reerkiisa ka buuxa tadibta keenaysa wasaaraddu waxna looguma ogola shirkadaha jira haddii tahay boqor laakiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka miyaanu diga ahayn wasiirku awood badan ma laha tawqiic buu leeyahay tawqiic ma laha wasiirka ayaa wasaaradda xukuma waxaa laga ilaalinayaa dadka ayagana doon wasiir yeelano wasaaradda waxa laga shaqaaleysiin karaa ama konton qof ama sida markaas ay intaas u dhicin waa in la sameeyaa wasiir ku-xigeen ma laha awood wasiirba wasaaradda maamula waa ku-xigeen berigii dhaweyd waad ogtahay arrintii dhacday wasiir ku-xigeenka qorsheynta markuu wasiirkii uu ka bukooday ee uu caafimaad tagay in lagu aamini waayey in loo dhiibo kusimaa u noqdo wasiirku xogeenku wuxuu meesha u joogaa marka wasiirku ama waddanka ka dhoofo ama dhibay ku qabsato inuu kusiisimo sii noqdo tiina waa lagu aamini waayey marka arrintan isoo waan soo dhaweynaynaa inuu dadka ku dhibaato ay dareemaan
وش هي شغلات دولتي ده هاي سنين ولا شو جا؟ محل حسن علي وش؟ نورت جودهان محل وها استارت بيش؟ أنت أنا كنت شو أبي شو أشاه داي ويدي سين؟ واحد على الله ينتبه يلا نقول، على أنت بقول كنا هذا كاد لي إيه هاش قوي يمكن، شقوي يمكن ويكلوا دوناي، هذا هل كان نسوا مالن؟ كبر توريش تحرير ملاهين، وتوري شرتين أن أنا وتوري شرتين كستا توري شر كبيسة. قبل ياسو مقالي كووينا ركبا كود الضحين مقعي لها وغيرها عدو باها بركا كبو ما يلاحين أستان رير بركولا قبل ملاحا كلايا تتسوى بيتقينا دي مقالو ينبا بيتشرا وتتك الدقينا اي كبا وضطران حتى برا وكلا سيقول انت يسر عضا يو شديد بوا كبا توليس با إلا سودان كذي إلا عقل كذا ميلا استيق ما صارنا وطبا لقو شابدي ولقو عايا ميلا واشقل وذو قولي رئيس كوكلا كونفورتها سوماليا لوكاب إلا حمل إلا لوكاب صورن فيس كعيد البوهرتا عيد الأولي ريف بالبوغاريا مجرو شقع اللي تلقى لقو عاية لما محاكا نمركا هل كان لقو عاية وحن كول دام إيانا كبها عاية حقا إيانا كبها أي عاية أو قارة مكا وحاويني كم اللي حقا ساد شان لاي حقا لعدميد كم اللي لكو حقوش كشغيك سيكريين وحن بابري ويتي ويلين ها ولا تشيغي ساتا كاغي شوبي ها تتكلم لو شغاليا لو هايستا وي سالنتي واخ كلا يدن كفانتاي دان هايسن واخ كلا كفانتان ما هايستان تي حميدان تين وشد ميدان سمين يربد ميدان سو سارين لير كاب حيا ميدان سمين وخا سميسن وكلم جرو وخا هايستان لو قول رير هبل هبل بان يو والله يا رير هبل كان مقدا وتا انت هايستا ما انت وكلا يستان لوكا ادكتين وانا غاينا ما جرو هدا دي ويتسينو كو سيغي وعدي غينانا اديكا كو عيطان الكا اسكو كي دغي سبعي هدايدا ما عاينا نغا ريان تريان كو يري الكي نعدي غود ها ها عيديدا اغي ني كدالن عيب دون دون ستيدا ابا دايدا اي دي دو اي كتا تصيرتا الا الكيغ اي عبشديدو ها ها تي دين عالم كيغ عاليينو كو تاش عن تبكيس اول كستاتين codka qulays ku waafaqdaa ha hada cadaadiski waxaan uga jeedaa ku macnaheeyo walibi subax marka toostaan hadii aan midgaan yiri iyo tumaal loon ilkaas isku kiindhigiya marka subax kasta ma la yiraa oo dhageysto haa waa ku wadidaana mid ba kooni hadda aan qabiil kama qaano dadkiina waan jecelahay mid ba kooni ka suugaaji ka hal hal waan midgaan midgaan baa hadda waa ka hadii wax ku sheegi koodi waan amaga ma hay waay idinka eegan hadda amaal sacay waxa ku sheegi marka waxaan dirkiina cadigiin ha hada cayda ayay dad ku farxaysan waxa ay sheegay waxa qulaa ku antay ma haysto wax kale agii hindii ka daal ee bidoon doonisteeda laba kulan oo sanood ba kor nin ba baqti culay ba tareen ninkii imisa ka soo wareegay waa nin ee bidoon baad doonay inta agii hindii ka daal ee bidoon doonisteeda abba dayda idid oo iga daa ciirta waxa laala waxa magaalada ilaahay di barakee hargeysa hadda foox ka dhisan iyo baabuur hal foox ba ka garanaya oo kuwi la kii leeyeen ha halkan xalashaad daaqtiisa way ku wada habsaamaanaya ka reerkayba la sii u eegay dadka ma foo qayr inta kale idin kaalin gudde marka in kala hitaan loo qulin maysan irti wi marka waxa leed caalimkayga caalihiinu ha ku daajacan tabkiisa dibba ayaa wax lagu yiri wadaad meedaan hay wadaad kaliya oo diinta yaqaana markaas aan ku yiri shooniyo koor taagin waan ka degayn dee gudde ulti inuu ka degtaa gudde لكن دكتور وعالينها كدات عن تبكي عالم كي عالينها كدات عن تبكيش كل كستاتي هذا صور مالك ايل كستي دكتور كويس بيتلي كل كستاتي عدك قرا اسكو وافق دا ها هذا عدس كي واش كل احسن تنكا ها الصومالي ودن بدو شده باه بعد بعد ليها دا نبا دول حسن هاك وين ادي يا امل كوغلا دشي دج اسكو دوبوي الا يوم القيامه سنقينا لي تور ككر لاي ميت كلا راح يتري قول ما واش كنت waa martida barnaamijkan ay kala qayb galayso goorahan bina dhageysanaysay en ha en Khalid waxaad ka mid tahay gurbad joogta wadamada Yurub ee ka timi hadda deegaanada Soomaalida waxa ka jira ee muxuu aha en haybsooca iyo ma ka jira meelahaas anaga wallahi dhinacyaga waxa ma ka jiraan kulli dadku halka jooga wax kasta business ka wada furan yahay tii majaraha noqoto coffee ka han noqoto waxa laga ma yaqaan cid walba furan qabiil walba u furan yahay
مقالدها سواح هذا ملايس إني واحد آد وغير البحين مركي نقطتين عن discrimination كقصة أصلا شغلة أنا جو واحد كلام ربي إن أنا وش يجو حاجة سومالي أردن ما أنا جو واحد كم إذا هيدت كهوا بعد آد وتاجر بقول كيا بقول قبيل كجوياها أنا قرصن شغلة حوق له أما شغلة جو فانعة ده وطن دن أو industrial لهين بنانة أنا لكن يجو حاجستن ورشده كبيه هان نقطة بورسوين كان نقطة وحي للسمينة الليدر هذين نقطة ميديا هذين نقطة بير هذين نقطة ودونكو حلقة سهر مركو جارة وحنا كسر قال billions of money ولا عجا هذي دتك قيمة هذي كرام لها يعني تاس وحنا كلو كحك تام وحمودا يقدر يحده ده إن أي كتشرت يعني إن هان كودي أطوي رأيين إما كسيدي مثلاً محن كل هذا بقار بقارين أفر بقار ماها وإلى شكله قصر يسودن كونات كحساب تنتا garanaysa in cid ka xigta ma jirto waxyaabaha qaar kood marka dhibsataan xaq waxa uu leeyahay in aan ka mudahraadaan oo laga mudahraado dadku isku soo baxaan oo qabiilku yiraahdaan anagu tan maanan jecelaysanin ta kale ku xigta waxa tahay business ka leeyahay waa la iska qaaday business ka waa laga qaadaya competition dunida dhan uu jiraa tartan uu jiraa imaka ingiriiska waxa jiray midtan qoloyin taxiga wadanka black cab ka loo yaqaano shirkado kale oo badan oo soo baxay shaqadii waa lagu ciriiriyay nafta loo keenay waa laga batay laakiin maxay sameeyeen mudahraadan istaageen in caawiye briba oo ma aragtay shaqadoodii marmarka qaar kood ku cilinaysa hadan iyadoo sidaa tahay waa ku qasbayeen inay tartanka business ka qayb galaan qof wax gacanta loo gelinaya ma jirto maran hadaay wada hadlaynay waxa la soo hadal qaaday dawladda Ethiopia kale inay soo maal gelisay timajarayaasha halkan jooga mu maleeynaa dawladda Ethiopia dibka haysta iyo problem ka haysta ka weyn tima jira inay maal gelinayso heerkaaba ma gaarsiisanaba marka waxa la dhahay khalid oo iyagu ha tartanka iyo hal la imaadaan dadka kala tartamaan waa in laga qayb galaa waa in laga qayb galaa business commission isma taagna waxa looga baahan in imaku waxa lagu soo daray duugduugitaan waxa lagu soo daray in yacni waxyaabo badan oo waxa keenin casri cusub adduunka ha wal casriyay haddii qalabkaas uu dhan la iman weeydo oo tii hore uu ay tahay qoladan kale waxa la yimaadeen qalab casriyo wax la isku shidayo caadi ahayn marka waa ku qasban tahay waagaa intertan kale ee kala qayb golo oo maxay ayday aan waliba isagoo casri la keeno waxa lagu diidan yahay ani waxaan aaminsanahay qoladan midtan waa example uu weeyaan xaqiiqadii kamid ah qoladan aan Ethiopian ka ah rais leeyahay furatay way ka ma ahan niman ashkhaas oo qaxooti oo iska furtay way igala qalab wanaagsan yihiin lacagta ay haystaan iyo qalabka ay dhigteen iyo ninku aduu jeebkiisa uu yahay oo isagu mid loo qaar furay de kala jaajad bay noqon lahayd mid labaad qaxooti uma dadki anigu ma aaminsanayn inay qaxootiyiin dalkeenna in badan baa iska soo gasho aan ciliba ogeyn markay soo gelayaana fiisa lama weydiiyo marka ay shaqooyinka doonanayaan de ninku madanu haduu iska soo galay dalka oo bilaash ah ku joogo muwaadinkaas reer Soomaaliyeed lama qaybsan karo shaqada kala ma qayb gali karo kaanu waxaan leeyahay kuun ay leedihiin waa qaxooti qaxootinimadooda dib loo baaro waagaad mustafa mustafa sinaya makrafoonka oo kamida dhalinyarada iyagu hadda shaqadani ka shaqeeya meherada badan kule magaalada mustafa shaqadani idiga sidee idii taabatay in university tv adiga dad baan salaamayaa barnaamijkani soo diyaariyay barnaamij aad lagu baahnaa ugu horeen hawshan laga hadlayaan qof takhasus iyo khibrad u lahaybaanahay muddo 12 sano baan ku jiray meheradana waxa ku leeyahay caasimadda Hargeysa marka maanta ismeel yihiin cid maanta iga dhun dolosha ma jirto waaga aqoon badan baan u leeyahay waay aan halkay sirtu ka quluntayna ilaa la taabto wax badan ma saxmaan waay aan shaqadan muddo aan reeray ku soo dhex jireen farsamayaqaan bay haday rais tahay haday kaba tahay haday optimistita intii maanta waxaad moodaa in meesha xasiib baxayaa sababaha loo aanaynayo inay meesha ka sii baxaan waxa kamida koowaad dad Ethiopian oo Ethiopia ka imid waa mid koowaad ee gariyaqaanka waxaan doonayaa inaan yar taabto qodobba dhawayta ka hadlayay maxay way simay yihiin dadka ajaanibka Ethiopia ka yimaada iyo muwaadiniintu taamir kan yar dul istaago laakiin waxa uu simayna xagga shaqada uu xagga shaqada uma sinna sababta ugu sinnayna waan sifeynaya dadkan waxaad yar seegtaan walaanayaa gariyaqaankii ee dadkan markay qaxoontii rasmi ah yihiin ayaa shaqada loo sinaanaya dadkan ma aha qaxoontii
وادد سب إتوبي عدي سوبي دير دبان حوجا البان هو لقى كيني ولقى سواري دوي سيف الشرع يلا دلكم يمدا ما كان الشرع أبنا ينا يين لا ترتمان أنا وما دين ما إنه ترى ما في العيو نيك قحط تجاهم بينه لا ترتما أي معقول دت كان أروح فنجرية كان عصت هذا السومال لان دلك الدجن أما هاي ذا الشيء وأنا نروح وقال وهاي أياس يا حكوا عدينا سين قرعة ستة ضاي مال قرية وحنكوا عدينا يا صح وسؤال ونحسن وحنكوا عدينا يا مهرضها هيك أنت أقول بدن وحاله يتوبية خاصة ماله تتصور ماله قرعة سكرة له أيا كذب بيا أودي بتي مركها واحد مركها سيلو أروح نقرأ إنسان نيل أتاري بيتوبية كسر شغلة تجي أنقح حنت أهين أيونك موادن كها قرعة سرها نقلاق أنت كل هاي نشي شيء ومال قرية ومالك يسجع أنت وقلي، واحد كلون حقوق على وهاي، إن مالك ها وكم مال قلي، إن أنا حبيت سير كسر نقطة، نكاي توبية كها استعماله، تيا بيسو كشوبته، حبيت مكون سو ما أدري حلمي سو قلنا كهذا سير دوب حيا، مركان واحد كلون حقوق على سويا هاي دب يبيان، مرك وحبك هيل ويان، نكاي تشارك وما كفاية مرك وحكا فرق قبس كهنا وقطعها، ترك يسمو كنقطة، وواحد العقد ده قلي ما شفته، تا سواتها، إيه ركلا كنت ريا. waxa jira anaga ganacsayaan kabeel ahaan maanta sidoo hore waan ka soo dhaqanay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaad moodaa in siyaasada soo kabanayaan oo tartan ku fiican anagu ma diidanay in Itoobiyaan ku la tartamo waa ganacsi xor ah waa sax soo dhaweynayna dhirigelin weyn noqonaysa maanta waxaan doonayaa halkan inaan ka hanbaliyeeyo cid kaliya maanta anagu waan garab ka helno ama maalgelin aan ka helno ama dowlad noqoto ama hay'ad kale noqoto ama ganacsiga Soomaaliya noqoto waxa weeyaan dahab shiil mikra dahab inta xogalkayga ah ninkaasi markuu arkay Itoobiyaan badan oo dal ku soo qulqulaya ganacsi dhaqaale ahaan naga jeebroon oo meheradana way sameynaya ninka dahab shiil iyo xafiis saacid oo fariin Abdulwahab Abdul Fanis oo ah iyo hoodo iyo nimco oo mikra dahab ka tirsan qaybtaas waxay takhasus ku yihiin oo muddo in si gaar ah loo toobareba beesheeda haddii ganacsi hoose tahay oo dumarka haddii raisleyaasha tahay meel gelin badan baa u sameeyaan maanta waxaan mudan halkaan ka soo dhaqaaqeen wax badan oo dhiman yahay oo waliba gobolada u dhiman iyo kala duwan ka raaciyo waa ku soo noqolaya waa ku soo noqonaya ay yaasir aan kulay waan slogan caqabadaha jira oo wax kasta sheeygu ma iimaano ilaa uu caqabadiisi uu la imaado aan waxaan qaba oo dhalinyarta beesheeda aan ku dhiirigeliyaa inaanu shaqadan aanu lahayn maadaama faral la soo galiyay oo farash shayay soo galay sidii dollar baa ku soo galaanay in ganacsiga dhinaca kale aanu bedelan haddii noqoto inaanu siyaasiin qaranka ku yeelano haddii aan jaamacadaha ka qayb galno haddii hudheelada iyo bakhaarada aanu furo haddii maana siyaasiin ku jirin qaranka waa hadda magacale tusaale yar baan ku sheegaya 2015 ilaa imika isbeddel weyn ba reerka ku yimid oo waxa weeyaan 2015 wixii ka horeeyay hadii noqoto jaamacadaha dalka hadii noqoto siyaasiin hadii noqoto horumarka bulshada intaba de figures kuma aan lahayn laakiin hadda isbeddel aad weyn ba bulshadeena ku timid waxaan qaba oo inta badan aan ku dhiirigeliya inaanu arimaha kala iyo waxa kale ee jira hadii noqoto ganacsiyada kala duwan inaanu xoog saarno tusaale baan ku siinayaa ninku kabo tul jiray kabihi ninta Soomaaliyeena ganacsadaaba jeenu ka doonay waa laf dhabar oo jab weeyaan riiski nin Itoobiyaana la keenaya oo waxa weeyaan de ganacsigiisa iyo masaariiftiisa baa la dagaalamay ta markaa inaanu aadnaad bal aqligu fikiro ilaahay ba aqal ugu xukuu si inaad fikirtide ta adna wixii kale ee barnaamijyada kale jira ta adiguna gal oo waxa weeyaan wixii lagu guucay hadii lagu gu yimid ta aadartii kale sharafta lahayd ee ka yimaadeen ta adna ku doono waa Xuseen Xuseen Basiinay Xuseen hadda waad goorahan buu dhageysanaysay dooda mar sharafta iyo guud ahaan ba masuuliyiinta iyo aabaanaduba iyo uqaasha kamid yihiin aad ka dooday maxaa kaga baxay hortu yiin barnaamijkan topic aan ka hadlayna waxa weeyaan mushkilad umadan haysata oo waxay haysataa waxa weeye qofkii maanta aanu imika waxaan xiranahay garan aad hadii garanka aadan xiranahay la igu cunsireeyo leeyahay oo ki garanka aad ay meelona maraba la sheego horta waa mushkilad in
waxan lagu cunsiraadeen bulshadii lagaga saarayana marka loo dhaadhaco wax macna badan sameeyay maaha marka maxamed xasan cali wajii marka inta qaban kara ninka lagu qaban kara in ka badan buu qaban kara imaka sidii waxyaab badan soo joognay qaar u toobaray masabiye la gaarsiiyay baan sigi la gaarsiin horta anigu siyaasiyintii Soomaaliland soo maray dhawan dhaliilayaayo ilaa intaan soo jirnay hal wasiir laba siin wasiir ku xigeen waa la siyaaha laakiin wasiir buuxa laba siin iyagana waxa ku boorinaya bulshadu waxay ka soo bulshada marka doonaya in la hagaajiyo wax laga soo haasaasa aasaaska laga soo bilaaba waxaan soo jeedinayaa bulshadan in la sameeyo ama ardayga qofka ilmaha intuu yar yahay in waxbarashada la geeyo lagu daba socdo lagu cadaadiyo bulshada gebigeediiba waxay ka soo jeedsanaysaa siday sheegayeen ra-iiskan iyo kabahan iyo waxaan marka qalinkii buug loo wada jeeso horta bulshadii wax gaar oo lagu sooco ama lagaga saaraya ma jirto tan kale ah xirfadahan ay beeshu leedahay anu waxaan qabaaba tarinada ay sheegayeen boqorku inay dadka siyaano in dadkan kale imika adduunka hadda tagto qalin iyo buug waa la wada yaqaanay laakiin xirfad waa qaali aad bay qaaluutay xirfadan maadaama yaqaanaan iyaga laftooda inay horumariyaan qorada birta tuntahay inta communitygu samaystaan in lacag la ururiyo oo markii kowacdo ay gaadho heer warshaday samayn karto warshad soo saarta midiyaha oo halkan gacanta lagaga tumayo la yar kordhiyo la keeno sidoo kale timajaristan in la sameeyo vocational trainings meelo lagu baro dadka qofka jeclaada inuu timajaro noqdo ku dhex jira bulshada in la tababaro oo la kordhiyo tan kale etoobiyaanka yimid haddaan yar taabto siduu inankana sheegay waxay abuurtay tartan marka dhinaca ganacsiga laga istaago ganacs tartankuna wuxuu keenaa un inuu ganacsiga hore u kaco laakiin dee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan soo jeedin lahaa un ninka etoobiyaanka ah imanaya ninka muwaadinka ee shaqadan haysta waa inay jiraan waxyaaba ka xadaynaya sida in cashuurta lagu kordhiyo in la weydiiyo sharciga waddanka ku joogay si shaqadu dee ugu noqoto mid damaanad oo ay u baahanahay amasiid baan siinaya anigu ma qabo in shaqadoodii marka loogu yimaado ay yidhaahdaan annaguna shaqadii dhinacii kalen u wadaarinna waayo bulshadu qof keliyata maaha bulshada cid walba waa laga helayaa mid siyaasiya laga helayaa mid aqoonyahaa laga helayaa maaha bulsho dhan lama odhan karo bulshadaa dhan gebigeedu timahay wada jaras marka waxa weeyaan haddii xirfadiinni laynoogu yimid laydinku yimid oo laleeyahay xirfadiiba halkan loogu yimiday anugu waxaan qabaa inay noqonayso yacnii in bulshadii isdhex gashay oo aan ay macnaha meesha ka baxayso magacyadii takoorka ahaa ee laysugu yeedhayay la odhanayay dee hebel waa timuhu jaraa markaan anigii la soo galay ganacsigii samaysto waxa meeshii ka baxayeen magacyadii meesha ka baxaan oo bulshadii isdhex gasho oo yacnii la yidhaahdo dee qof shaqo gaaroo qabiil gaari qabtaan ma jirid dunida oo la yidhaahdo qabiilkaasi keligood waxaasay qabanayaan marka tiina meesha bay ka baxaysaa waxay noqonaysaa in laysdhex galo oo bulshadii isdhex gasho tamaalgelintana waxaan soo jeedin lahaa oo sida dastuurka ku qoran ama xeerka shaqaalaha dowladda ku qoran waxaa ku qoran qof kastoo xirfad leh in la maalgeliyo marka taasna bulshada inay ka timaado in la maalgeliyo iyaga isu abaabulaan gaar isku abaabulaan u tagaan oy doontaan oy yacnii ismobilize kareeyaan oy gaar iyagu isku maamulaan oy yidhaahdaan dee waxaasaan haynaa waxaana wax noogu dara xirfadoodiina horumariyaan oona halkii ku daydin oo iyaga wax laga barto oo ada xitaa iskuul lala furo oo iyaguyaxye adigu intaa maxaad ku dari lahay anigu aragtideyda sidaan u arko marka laga hadlayo horta waxba siduu sheegay agaasimo marka laga hadlay takoorka anuma arko horta inaynu wax dheer nahay dadkan waayo wuxuu yidhi waxba miyna soo kordhin mid dayaxa tegay ma jiro mid wax yacnii warshad iyo wax soo saar soo kordhiyay ma jiro waxba yacnii magaranaysaa wadad walaalahayna xagga takoor horta maba jiraba laakiin dhinaca shaqada markaan u yimaado sidaan dhalinyar badan ma ku raacsan waxa weeyey tartanku wuxuu ka saaraya meesha takoorkii ahaa dad gaar ayaa shaqadaasi qabta ayuu ka saaraya laakiin waxaan u baahanay in policy magaranaysaa institutionada dowladdu ay u sameeyaan dadkan magaranaysaa iyaga lagu kaalmeynayo si ay shaqadoodii usii kobciyaan mid baan ku yar dari lahaa qoladan etoobiyaanka maaragtay meheradaha furtay waxaa jira dad badan inaga naga mid ah aan welibana ay witness baan u ahaa oon garanayo oo habeenkii yimaado xisaabsada etoobiyaan u dirsada oo dadka etoobiyaankana waaba la soo kareystaay oo magaranaysaa dulkooga lagu taga marka waxaad moodaa inaan shaqadii inaan ugu tagno aynu walaalahayni magaranaysaan ciriirinay inagu meeshii aynu si toosa uga saarano ayaan waay inagoo usoo noqonaynaa garyaqaan khadar iyo abwaan yuusuf waxaa gacanta taagayay ismaaciil ismaaciil waxaan anigu u taagay gacanta waxa weeye
markii uu riseen hadalka bilaabay waan sheego waxaan idhi war nimankan waxaan lagu takooro iyo waxaan lagu sheego midna wax jiree ma aha waayo wax farqiyo oo inoo dhaxeeya ma jiro waxaana maadaama aanu waxaas jirinna iminkana oo waliba sida runtaana way sii baaba'aysaa sheekadaa ahayd xaqiraadda iyo hoos u eegistu haddadan way iska sii baaba'aysaa marka anigu waxaan qabaa waxba yaan rayisle iyo lagu meeraysan iyo kaba beri la tuli jiray waxaan qabaa xukuumadda iyo dadka shacabka ah iyo wixii fikiraya ee wax tari karaaba waxaa looga baahan yahay dadkan si walba inoola midka ah ee xaqiraadda beenta ah meel ay ka timi iyo goore inuu soo gasho eenaan garanayn dhakada ay weli ka saaran tahay sidee looga saari karaa waa su-aal waxa weeye waxaan qabaa in xukuumaddu ay culays gaara inta iska saarto iyo ninkii sida tujaarta dahabshiil imka laga sheegayo kale iyo xukuumadda iyagaaba ka firfircoona samayn karaan iyaguna marka waxaa looga saari karaa baan qabaa anigu ile waxaan lagu sheegayay midabna maaha diinna maaha dhaqan kalena maaha meel kalena kama wax aan jirin oo aan sal iyo raato nolaba ahayn ayaa ahay waxaan qabaa anigu iminka inta keliya dhaliishu ay kaga bii lahayd waxa weeye dhaqaalahooda kor loo soo qaado iyo aqoontooda waa labadaa qodob qof kasta oo ku necabi markaad dhaqaale yeelato koonahaas isu kaa taagaya waa ku shahaadaya waxaasna way iska baaba'aysaa marka anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland iyo wixii tujaar sheeganaya ee iimaan leh ee dhaqaale leh in laysu tago oo la yidhaahdo dadkan sida keliya kaga hari kartaa waqti badan ma qaadanaysee waxa weeyaan in waxbarashadoodana culays la saaro oo aan lagu xirin waalidkii ha ka bixiyo iskuulkii dowladdu ka bixiso isu xil saarto waxbarashadooda mid farsamo iyo mid iskuullada caadiga ah iyo mid jaamacadeedba taana la saaro xagga dhaqaalahana la maalgeliyo waxaan qabaa wax oo dhan waa hantida hadduu maanta sidii loo caayay uu dhaqaale yar samaysto oo dulaarka dukaankiisa iyo kii hore ka weyno mid labaad furanaya kulli kuwii kugu cayda badnaa baa ku imanaya xagaa ku qabsanaya marka wax ha laysu yimaado waxaan yuusuf abwaan muddo badan baad kusoo dhex jirto arrimahan aad ka waraysay mustafa oo dhowr iyo toban sano ku jiray mihnadan raisalnimadana wuxuu sheegay in dad soomaali ah amba dad waddankan somaliland u dhashay ay furanayaan oo etoobiyaan u dhiibayaan arrintaasi wax ma ka og tahay de anaaba aqaanaa niman rais lalaho aan beelahan ahayn waxaan ka ogaada waabana qaanba oo etoobiyaan u dhiibay oo etoobiyaan waxaabay u dhiibeen suuriyaan baaban arkay etoobiya kuwa dhow yahay kelmad baan ku yar noqonayaa imika arrin guud baabay waa kaatay malaha xagga shaqada waaba ahayn waaba laga durkaye qasiyar baan ka sheekaynayaa oo nin la odhan jiray ilaahay naxariista waa dhintay rashiid sancadde oo boqorku waa garanayaa waa la garanayaa aqoonyahanadii beeshan waha ayaa maalin sheekaya wuxuu yidhi shir baa lagu qabtay ma ruwanda ma adigu afrikada ah marka waxaa laga hadlayay afrika iyo maji geeska afrika mid ay ahayde qadiyadan dadka ay qusayso wuxuu jabuuti markan u maranaybaa nin canfarah yaa diyaaraddii soo raacay ninkii baanu sheekaysanay buu yihi yacni labadeedii mashkaladood yaanu ka sheekaysanay ninkii baa adigu ku horreey buu yihi wuxuu yihi marka anigi baa sheekadii bilaabay oo wuxuu yihi dadka miyaa baabuurta la raacdaan haa baan ku yihi raislayaal baanu haysanaa waanu halkanu ka shaqaynaa dadka dibata ninka wuxuu ku yihi oo mashkalada baa idinma haysata idinka taa waxaasoo dhan annagu wuxuu yihi ma soo dhex galo bulshada kale laakiin mid baanu ku dhaanaa buu dhaanana haye boqol sac haddaanu yeelana waa ka baxaynaa buu mashkalada waxaanu ku biiraynaa dadkaa kale ayaanu ku biiraynaa wuxuu hi haddaba annaga tayadu waa abada boqol sacda iyo kun sac haddaanu yeelano tayada laga bixi maayo marka horta qadiyadani qadiyad dee muddo dheer soo taxnayd wey si walba hadalkaa loo dhigo loo macaaneeyo waa qadiyad muddo dheer soo taxnayd waqtina u baahan inay qaadato waxaanuun anigu isbedelkan aan filayaa inay tahay iminka xataa fadhigan aynu fadhina iyo hadalka aynu ka hadlaynaa isbedeladay ka mid tahay toban sano ama labaatan sano ka hor cidi kama hadli jirin ilaahay khayr ha siiyee waxaa bilaabay ninkii b b c da ee barnaamijkii bilaabay quursi uqiil maleeyahay maxamed cabdulaahi la odhan jiray marka qadiyad waxay u baahan tahay in waqti la siiyo
oo inagu aynu noqono dadkii wadada jeexayay laakiin mustaqbalka isbeddel ku yimaado oo haday dhalinyaro tahay iyo hadii kale imi ka anagu intii aan ku jiray anaba garanay intii aan ku jiray de isbeddel weyn oo yimi waayo 2006 meelaha markaan bilaabaynay de jaamacada cid kuma jirin ardayda ragii aanu markaa gudiyadii aanu ahayna aanu bilownay mooyaan marka arintu rayisna maaha een kabana maaha in la yiraahdo isku mid baynu nahayna macna sabayn mayso isku mid baynu midabkeena isku mid aho waligaa baa weynu lahayn midabkeena iyo afkeena waxa soo dhaba isku mid ah laakiin arintana waxay u baahan tahay in waqti la siiyo cid dadkan dhaqaale u geeyayso oo lacag u qaybinaysaana ma jirto sawad waxay tiraahdaa tawsnin le ya ogol gasho tola wa erkiya arintu waa xaqooda ka soo bilaabanta dadkan waxa la la qaban karayo la la qabta mustafa intina mustafa gudbin waxaynu daawadayaasha la socodsiinaynaa in tv ga universal 2012 barnaamijyo documentary ah uu ka sameeyay beelaha iyo waliba arrimahooda barnaamijyadaasna ay wax weyn had ka bedeleen bulshada sanadkan waxaa 2012 mustafa saad sheegtay iyo waan kuna sheegay waxa jira dad wadankan u dhashay oo maal geliya Ethiopian amba inta meherada furtaan Ethiopian u dhiiba ma isku daydeen inaad u tagtaana waa tiraadaan ganagabana maal geliya ama shaqooyinka wax naga siiya dadka meheradaha furanaya inta badan waa dad sqariya oo dad toos oo la garanayo ma aha haddii aad qaarkood aad garato oo lacag la astaraa la hadalna ama su'aashi weydiina dadkaaga jawaay ma aha waa dad oranaya aniga ma aha oo dafiraya inta badan toos uguma jiraan laakiin waa si dadban ay ugu jiraan qodobka doonaya inaan dul istaga xaweeye horta anagu shaqadan u qabanno unbaa kolmar tamar u ceebiyay hata haddana macalinka boqorka iyo maxay ahayd saxaafiguba halka ganacsan u beerna baadhaadeen awalba taa horta waan ku jiray oo ayaan rayis uun laga dhigin ganacsiga yaro kale oo jiray way jiraan oo fara badan oo ama soomaaliha noqotay ama soomaaliha noqotay ganacsiga kale awalba waan ku jiray laakiin anagu kolba shaqadan u qabanno unbaa dhayl yeelata tusaale iminka koofeerku waa laba koofeer dumarkuna koofeer bay leeyihiin raguna koofeer buu leeyihin inanta maanta koofeer ka shaqaysa ama xirfadda koofeer ma baranaysa way ku faantaa waatahblaay hubel qofkaasi koofeer buu ka shaqeeyaa waa maaha ceeb maaha la isku manacaayo laakiin inaan ka rayis ka shaqeeya koofeerka ragu waa cayya dhaliil markaa sababtu ma aha rayiiske waa reerka idinku ma isku daydeen markaa inaad bedeshaan anagu deorta dadaalkayga waan wadnaa maanta dadku aad ba wanaku soo kobceen dhaqaal ahaan halka horma taagna aqoon ahaan halka horma taagna odo kuwaa doodaya ee meelba taagna hadlaya qodobka kale dunida dul istaagana waxa weeye iminka tusaale ahaan halkeen intaynan beelo badan baa fadhiyo kalkaankaana iminka boqorka iyo saxafiga iyo yaasir iyo isku beelbaan kasoo jeednaa haddana kala beelbeel baana hoose idinkuna intiina kale waxa laga yaabaa inaad isku beeltihiin laakiin haddana kala bahay baa tihiin intiina kale aan xukuumadda wasiir iyo system gaara iyo agaasimo guud aan beeshiisu lahayn ma jirto annagu inteeda kale ee isu beesha ee kala beelbeesha haddana u ballaaran weliba hal wasiir kuxigeen baan leenay waay ay u dhacday markaa annagoo kala beelbeela in hal wasiir la isku hayo wada raaciyo marka wax xuquuqdeedii baa lagu duudsiiyaa iminka maanta dhici mayso cidna yeeli mayso abwaanka iyo garyaqaanka iyo wasiirkii hore ee gaashaan dhiga waa kala beelbeel hal wasiir kuxigeen kusoo heshay wada qaata haddii la dhaha caqabad ba meesha dhexda ka dhacaysa annaga labada dulmi aan ugu dhacay horta waxa weeye laba dulmi oo issaaraan ugu dhacay marka hore siyaasadda marka la qaybsanayo waana la dulmiyo dee shan beelood oo meel ayaa dhakada la iska saaray oo la hal wasiir kuxigeen wada qaata oon beelaha soomaaliyeed marka la isku dira ama soomaaliha ha noqotee oo qaadan lahdatu ma jirto dabeet halkaan xirkifa ka dhacday markaan anaguna war anagaa qaadan isku yar qabsan xidhada haddana furtana lagu gaba xidhaa reer toofiiq lama aho way saystaan madaxa la isku haysurayaa haddana toofiiq le marka labadii dhinacba dulmi bana anagu tobanahayo waxaan soo jeedin lahaa war dadku ha waan toobaan sana waa idii kala garanno oo qofba deegaan kusoo jeeda u garanno anaganao kala barto beelahana kala barto bee walba xuquuqdeedi hala siiyo waad mahadsantay maanta waxaan ka hadlaynaa shaqada iyo arrimahan aad cabashada ka muujinaysaa waagaag boqor axmed in arrintani ay tahay arrin ballaaran
isla markaana loo baahan yahay inaad idigu marka hore aad xaggaas ka soo dhistaan oo aad dadkuna hadhow idinla qabtaan arrintaasi maxaad ka qabtaa? Haddaba arrin yar baan idin sheegayaa mustafa ka dhawaajiya arrintii soo heshiinidaa anu xamar baan ka yimid iminka dhowaan muqdishaa ka yimid kelmaddan ay nagu oran jireen ee arag reer soomaaliland ee jooga xaggaa lagu yidhahda war soo heshiiya waa loo diida golayaasha inay markaasaan alleeleh waa nabsay naga galeen cabdixaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo looma ogola markay qadiyadda soomaaliya ay ka hadlayaan ama ma ogtahay kuwan musharixiinta ama maamul goboleedadu cabdixaashina wuxuu ku magacaaban yahay guddoomiye aqalka sare oo ay hoos yimaadaan maamul goboleedada ma ogtahay kuwa laga soo doortaa markuu yidhaha taga waxaa yidhaha warta soo heshiiya markaasaana balabsiguidu jireeg anigaa dhex galay oo waxaan iri mar war ma heshiisiisaa inta markii aan xaggaa tegi oo ka boqolkii soomaaliland iyagoo xaggaa jooga marka dhinac walba ka eegay yaar warta waxba idiima yaalaane ha ka soo carrine yaa ina mariya baan idhi aadhe madaxweynaha haddaad ka soo carateen inta dhinac noqonkaa meesha ka eriyane wax inoo yaala xaggan ma jiraane waa su-aashi marka waxa weeyaan sidaa uu ka dhawaajiyey arrintani maanta waxaan ka jeclaan lahaa inaad weydiisaan hamigiinu waa xaggee maxaad marisaan inuu iminka ilaa sida sheegaysaa 2010-kii waxaa la hadalhayaa uun itoobiyaan baa shaqaydan ka qaaday dhan baa shaqaydan ka qaaday isbeddel weyn baa jira reer soomaalilandna wallaahi waan ammaanayaa anugu meelo badan baan soo maray koonfur baan tegey waxaan tegey puntland waxaan tegey itoobiya jabuuti baan tegey meel annaka hadda noo dhaanta hadda halkan ma jirto marka run ahaan lagu hadlo laanno xaggan xoriyatulqowl baa jira madaxweynaha wax ka sheeginaa ummaddii kalena wax ka sheeginaa ummaddii isma wada raacaysa wayna sibboorayaan laakiin meelo aanan ku hadli karin baa jira iminka laba musharax baa noo sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka dad badan markan meelaha maro qaar baa igu dhaaranayaa codkaygana barka siinayo reer walba leh deedan may dhici jirin meeshan waxaa jira biseel ka jira soomaalilan marka yaa inaan ku meereysano maogtahay tan annakaa ka tashanay ra-iisnimo annakaa ka tashanay kabo kaboole maanta faaido u leema jira hudheerki baa jira kabaa jaban baa jira inaan ku habsaano adeer annakaan taagba u hayn waxaanu doonaynaa inaanu halka dhibaatadan ay ka jirtaa waxa weeyaan haddii golaha baarlamaanka dhowr xubnood noogu jiraan dee waa laga doodi lahaa oo la qodoba laga soo saari lahaa dadkan ma ogtaha shaqada lagu haysto dad muwaadiniina oo waddanka u dhashay oo dowladdu doonaya inay shaqaagaysan siiso oon tijaartu doonayna inay shaqaagaysan siiso oo intay ku shaqaysanayeen haddana dad ajaaniba loo maalgelinayo waa cusriyad sideediya oo ma ogtahay la leeyahay dadkani iyara daadeed waad yara siisee laakiin wakti bayn boqol ku xisaabtan ku xisaabtan waxa weeyaan markaa dadkan looma ogolaba inay noolaadaan iminka waxaa jira ilaa 2019-kii marka lasoo noqday beel walba oo ka mida reer soomaalilan dibidejin baa loo sameeyaa 60-kii xalka xafadaanu degeneyna daami ay 10-10 ku dhasheen 20-20 ku dhasheen weli maayar yimid ama dowlad dhexe oo tiri dadkani waddankan xaq bay ku leeyihin dibadoosin siiya boos yar siiya kala kiciya waddo u sameeya ma jirto marka waxa weeyaan meel idinku ma aha arrintan aad u hadlaysaan ra-iis itoobiya la keenay arrintani way ka weyn tahay waa barnaamij adeer weyn marka adeer waxaan leeyahay waan kuu soo noqonaya yuusfow su-aashaan ad weydiisay waxa weeyaan xoriyatulqowlkaan ku leeyahay wax walbaanu ku hadalnaa xadhigii baa naloo diida nalama xidho oo waxa leeyahy kuwan dee xadhig baybas ka jiraan xadhig rabbaaniya oo haddii nala xidho caalamkaa ogaanaya inaanu xidhannahay oo hay-adahan xuqaliisaanka ayaa ku doodaya marka waxa weeyaan si kalaan ugu xidhannahay reer soomaaliland oo xoriyatulqowlkuuma naloo ogoleyay iminka xamar intanaan ka leeyahay kama oran karo puntland kama oran karo itoobiya kama oran karo jabuuti kama oran karo
وحكومتنا ما دليل كرو واحنا كما شيكرو لكن دليل شاي سوامحي وحويان يجا اسكر ديمان دوني شقادون كتي كتكورا او رئيس كحيرا او كبا كحيرا او شقيه ناسي محابيدو كحيرا ويان يجا اسكر ديمان دوني مركا حدك ربانيا نوكيرنا لكن بقول مركا صالح اللين بلشاتين داد باتين وحل السمنتين داد كالي بيلاحا كالي سومالي لاندقا ترتن كيد يقول لك شيلان محاد يقول لك شيل ويدين لو قبسن ويدين واحد يقبل قبسن يا واحد هذا لو قبسن ويدين قد مر كورا أنا كنا قايبيان نكنا وانا برمالة ثمالة نكاسواني المدمالة أنا نين موسان هاي أنا كي بعد دكتة إسكا كاي ولا صار صار مر كورا قد أفك إسكو كاي دليل سوسي وشيء جنب صفه قد ليه مو يصير كحجين كان أنت لو سها هاي صرنا اللي ليه سوى شيء أيه وحول بلا قيب صدا كابيل والبا إذا قد أحدين مركل إسكو هذا الميدان موافق يتوفيق لحين وأيضاً وهذا حل كرين ويان ملكس وده شيء سكرين سومنا لرجيس ما تاي حسبي قرن بيجون تابا تفيه ده إسكو فدي أي وبل شيء جنب بلا إسكو أستا حاد مركي لو صفر يسوي ده تتكلم من ذاي تك بلادك أيه الله من ذاي وحويان أرينتان شرتا وأرين إلا أصحابي سو شرتي عيد الشيس هذي أدونك وذا الشيس يعني هذا حيت عبادة لا يعني الشيس الواحد واللي حيصدق وحده شرتان مركوع ويان أنا كطايد مال إلى الشيس ما سمال المشيس ما استق مشيس ما سنقولنا هنقول ما الشيس اللي مات ما الشيس ما إذا نقولناه ما في حسن كورا هينو في حسن كورا ما الشيس ما الشيس في حسن كورا مايا أدر سياسة الشيس كماها oo deegaan heshiis kuma aha oo dhaqaale heshiis inta way saystaan laakiin toodba muqaddas tahay da muqaddas inaad idinku aad toofiq yeelataan oo aad xafadiina haday tahay iyo hadii ay dhaqaale tahayba iyo hadii shaqooyin kan laga qaadayo saad sheegteen dadkii shaqadan lahaa oo dawladda u tagtaan oo isku dubridataan wixii nood ka hadashaan oo meel uga soo wada jeesataan maxaa taas idin ka hortaagay waxa naga hortaagay waa buqnaa هذي قف بكا وهالك هاد شفاته وحنون هيو هذا توم حد يقول دوي دول بسوي فاتين الدويوي وعسك وحن لقب لا بسكت دول عدادين دوي دي نيدك هنون هيو هذه جواب هذه تبصوا كحل مياه من عثمان قباد لذي لا ترتم هذي نتيب قباد استاك تيب كتير أوقع حقبة أتصور حدو يكبر بولو بابو يبستلان كروزرا وتوينو قوسو واد بوكسو تامي بوكسانية مي بوكسانية هتا ما بوكسانية وحو باهاين المسلسو تريد مكي تي بيدا فواد يذو وامد كليا عمر دولة مقرانيس الله يرحمي فنان ايا هاستو مالو بلغي ستانو شعال مودان بيدو كشاكا تاوذا بانيرو حال مودان ان شعال مكيسي وحو لاميل بكتان كولا ايا هايقاقا مسوقيني مرن واحد راه ولا كلام يتبان ولا نيد فروم يو وحن كادوني انا خولين سيستر كادوني ما الى ذهب لي سيستر كادوني ما وحن قولا كادوني الى تاي اخو قلبي انا ادغو انت طيب قمديه انا خدنا انا دولد نو ما خدني دولد ما سي دين كرت حبسيان حبسيان وحن خدني ودا قمديه وا دقن ودي دقمديه ني كيسو يمادان ان يهان ول مكتني رالي لغا هذا ما انت لغا بلا بلا ولا لهايت marka saxnaa yahay soo baxay marka ma ka hawl gashay inta waxaan ku eray degayso qofka bini aadmiga hadii hadda booso wadan saaxib kan kula qabtan kala hadii hadda adoo booso oo qontaada u gahay hadii maxsin lagu xareeyo hadda kaba soo qad mansoor limis maxsin weyn la fadhigay jirki cuntada bar oo aan toban suu ka soo weydaarin subaxii ya galabtii buu ku noqon nacasbaata loo bulad ka dibadan duufka iska ma saaxib ka soo baxay سومالو دم بانلي وحبه متيدين سومال لم حكم قم اقون شي حكم قم اما جماعه اقون شي بان قم ولي ان ميدان دم داف حساب وحن قبل لحدن كي مركي قبل نبل لو هلقمي لي قبيلك هلا ضاف وان اسكم الدين اللي هو قفك قوم نسخ تشارك اكس كاغي مخوا انا سومال 6 بان وب حسين سامع دي كلومين مكي دم بي دول دافيني أصدق قبيل كي هو بينو كيس يترتاي وحال ما بحس إنه صار له ما قاعد ولا أحسن بعد ما قاعد أنا نوبة ديسمبر ولا أحسن يجي قولي ما ما قلشان ما كان أنا نجاح دام بهور تدوى أقول صاحي بدي لما قبل مستفير يو بقول كلامي هذا يعني تقول يمكن يصيرني ذي وحام هدي دولة أنا نسيسان مدحوينها إلا تعال ولا خوض بها تعال نسيسان
دولت دي متقوم بوب حلاشان ما نبكسن أكون شرقة ولا أكون راعين يدقيشو وهذا تاريخنا كسين السهادة وصورتي إسلامك دولت دي وحو قبضنات إلا قبصتها واتقلنا إسلام من دولش بيتقوش قبصتها إلا إسلام نربا قبصتها سلاح الدين اليوبيا هو قامي وحل وبحية أهد المماليك سمكي الضونطة وهي مملوك بها والله لها الضون بها والحرية وانك هذا وقلت قال كبر ما يقبس إلا قدس استقمها إلا ربطان بكسن مين والله لي اللي راهي كبقى آخرة تقيسة وحبرنا مرضى أنتان نقلت تركون نقرأ إنا نهول عليه وسلام عليكم وانت هتبود هذا يرتب مركي هذا الكيك وحا كترتي وار اللي وح وحان اللي يقول شيء وحبك مجرانو تهوي نسلق رسنا سيدين لوغا بحاوبي انا وحان قبا افريكان كاستا يا سومالي كاستا قف كدقاليس ايو كغبداو كو كيا marka anagu dhaqaalihiina oo hal la kubciyo iyo aqoontii wax barashada iyo dhalinyada oo inta olola la qaado dhaqaalihiina hadii kor loo qaado oo dawladda iyo dadweynaha la isugu tago biri iyadoo adigu adaw ay karay aku sheego halkiisa anagu intan wax lagaa baan rag intan kala yaa kulli ala malay isku taawin bal malay ninka ugu aqal badan isugu xafadaydan galay al guura loo ninka ila maqashayn muuye xafad buu lahaa loo ninka juu yaa milalek ugu yaraan shan iyo afartan guribe miyaa midkan la maqla fuuq iyo ninka halkiisa dhisto ah muu bogsado anaga iska daay isugu muu bogsado waxaan ku dhaqaalad u xutay maxamed bixuuriye حافظ الشعب كنك يا أقل كذا ركثك استيقوه ليها لما تملعين تدولش كده برنامج نقولش نكوه لي باب رسول دكتورها عبد الله عمر كراني بوا وش قيا ما لقى هذا هو بكسد هذا ما قلت وانا وانا كل حول ما هاي ما حد مغيره كاهو أو كل هذا ينال تدري لا بد الله that's it مركم واحد هذا واحد قريه عند المدينة وانا كل واحد لبئك إحنا يا ما هكو كوتشر وكل لقلكير تاجي عليه كودي هاتي أتت كنور دمي وأنا كل شيء غير سهل إلا هذا كان بودي بيسكون رأسيين إن الله اعتراف لنا يا وهاتي وأنا كل هذا ياسر ده كله شو كان أنا قلت دولي شو كم عليه ديني إنه شو كم عليه وقعد وحويم هذا ياسر الدين تيا بقرض إنت نوراك يا الله يوم حال نقول هاي ستة وحال نقارنها ولي بقى عاولي بخصي شيء جه إن يروح بكرة تقولني كده هذا هو كان أمي كيمين جبده مما معلم بتشنسية دهلا والله سيب مكتي من الله بعد تصلد بتشوها يوم لا ياي سرعي وحلو كذا إذا تد بطل وسوق لا واحد صحيح إنسان إنت أنا قلت هاي دول هوت الله صحيح صحيح كل ده واي كريقان كينا جو قد بدونا مرتضى كلادنا واي رنتي عدد ما سنتين كيف كبدنا إنه كده ونا هاي حلقة واي بقولي من طنا إنه سوق كوكو هرت رنتي مركينو كهذا إنه ee shaqadan aanu imika caawan kaga hadlanay timo jarista en walaalkayna Mustafa Lamid buu ka dhawaajiyay mar runtii ma aha mid aan u hanqabo inay dadka Itoobiya kana ku nool ay runtii ka shaqeyn karaan laakiin waa arrin dastuurkeena ugu cadweey ma aha raay aanu hanqabo ma aha waa arrin xeerka dastuurkeena xeerka ugu sareeya uu sheegayo in mubaadiniinta dadka kale ee dalkeena degan ee qaxootiga isfa sharci ku degan ay ka shaqeystaan en anuu ma oran karo dadkan runtii xirfadan ka shaqeeyay Itoobiyaanka ee Somaliland ee madiwaan gashana sababtoo ah hay'ad qaran ba jirto diwaan gelisoo aqoonsata oo hay'ada barakacayaasha ee qaxootiga ee waxa jira laama amniga xuduudaha ka shaqeeya jira ee marka sida caadiga ahna dadka xuquuqaha la siman leh waa dadka sharciiga ku degan way ma aha kuwa sharciiga aan ku deganin ma aha ee hubintooduna daaqaladaas ay u taala runtii iyo xafiisada ku shaqeeyay marka eegto arinta kale ah ee shaqooyinkan aynu ka hadlano dabcan si guud markaa eegto tan nolosha waxa ku dhisan tartan bay ku dhisan nolosha marka hadii shaqada aad lagu yimid tamhiimada leh wax weyn tan inaan tartanno oo seenu tartamana en waa in la casriyeeya meheradihii timajirista iyo kuwii la halmeeray casriyeyntani marar badan waxay u baahan tahay xirfad iyo sara loo qaaday u baahan tahay marar badan waxay u baahan tahay dhaqaale kabad heshaan bay u baahan tahay marka eegto siyaasadaha guud ee shaqada dalkeenu iyo dastuurka waxay dawladda ay runtii ku waajibiyeelayaan inay xirfadaha jira ay maalgelin ku sameeyso si sara loogu qaado xirfadii oo ayna noqon dad xirfadleyn meesha ayna uga bixinaa halka ay shaqo abuursi shaqo laani ayna ka dhicin halkaas marka horta ahmiyadda la wataa ay numar walba aad keenana in shaqadii
adhaysin mujtamaaci kale ay runtii ku soo dhiiradaan ka shaqeeyaan anu waxan qabaa waa mid meesha ka saarasa kala qoqobkii bulshada dhexdeeda ka jiray iyo faqooqi marka arinta dhinaca kale ka eegto een runtii waa inuu oran karnaa hadii aan la kubcin oo aan dadkii xirfadeena ku sii jiray ee runtii ay ugu horeeyeen hadii aan xirfadoodii la kubcin oo aan la maal gelin waynu waxaan oran karnaa mustaqbalka waxay keenin kartaa day fursadii laga qaado taas laakiin ma keensanaso in la yiraahdo kala soo gelin ee waa in iyagana la kubciyo xirfadoodii oo runtii dabcan kab iyo dhaqaalena way u baahan yihiin si ay horo ugu mariyaan xirfadoodii tan marar badan iyaga ayay ka imanaysaa in badan hadla ayay ka imanaysaa runtii way yaasir uu noosoo koobkooba way runtii wasaaradda maaliyadda ilaahay khayr ha siiye bulshadan sanad kasta waxay siisaa xadig waxbarasho free maalmadhowd waxa la wadeeyay qaranka in temporary la siiyo oo temporary la siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan Muuse Bixiso ka duulaya wuxuu hay'ad shaqaalaha faray in dadka gabooye koota la siiyo iyagoo aan imtixaan laga qaadin shuruud kale aan lagu xirin waaga ta kale ee jirta waxa weeyaan sanadadii imka ugu dambeeyay agaasimiyaal waaxid baan helay oo waxa weeyaan wax kasta de jarjar bilay oo waxa weeyaan shalay de lama hayn agaasimo waaxidiyo oo waxa weeyaan brin wal heliya oo saadamuna wal heliya de wajiyo aad ogtiina wasaaradii warfaafinta wax dhano dhaqankii buu haysta ka soo qaad aniga waxaan haystaa waaxda ugu ballaaran ee wasaaradda deegaanka oo runtii waaxda shaqaalaha waxaan maamulaa 700 qof kuwii shalay igu caayay lahaa kaayar markuu aan jaacad ee iskuulka dhiganayay ama jaacada tagayla kaayar waa gabooyo waa sidaas oo aabihii ba saasa maanta kiyara aabihii baan maamulaa dadaalku uu soconayaa marka anigu waan igu soo dhaweeyna qoladiina Soomaaliyeedna nala degan soo gala anaguna dhinaca kale nii wadaara aad baan saddex xishan adiga soo gaabinay aragtidaada markuu maxamed xasan cali wajiga asmuuyna yiri madax nooga kaca hadalka mu tagi ma filaya waagan khali anigu waxaan u malayaa in boqolkiiba boqol qabiilku inaysan iyagu hoos isku dhigin iyaga naftigooda ay shaqo badan laga sugaayo dadkana la mid baatiin cid a ka baryaysaan malataa ilaahay baa og inaan dad wada muslimna nahay isku midna waa nahay taas maskaxdiina horta gashta qof bil'aadan oo kulamida ka baryamaysid xornimo iyo midna laakiin idinka naftigiina ma yacni yaalnaysa niyad shabinin oo ma aragtay businesska inaan kaasoo kaloo yiri maka businessman leeyahay maanta waxaa isweydiin lahaa runtii qofkii haysta shirkad haddaa haysataan kaba ama aha birta ha ahaato boqolaal kun oo dhalinyaraa ka shaqo tegi lahaa lacag badanna bixinaysa kulli waxa la odhan lahaa shirkadaasan ka shaqeyn yaa diidi lahaa lacagta qofnima diidi laheen marka you know in blank wax laga yara bedelo intaasun insha allah waa hagaag boqol axmed iimaan inagu ku jira gabagabadii hadda waxay ku soo ururtay dhinaca dhaqanka weli waxaa tahay suldaan baa tahay madax dhabe qor baa tahay salaadiinta kale ee kula midka ah intaad u tagtay ma jira arrinkan ayn hoos u eegno islamarkaana hawshay imika taagan meesha laga maso ninku oranaya markaa aad laadashid waxaas mid walba uu ku garaabayaa laakiin wax halkii ka soo qaadaya ma jiro ninku oranaya waxaan waa waajib in lagu cadaadiyo waa sidan nin walba wadaad iyo madax dhaqameed abwaan aqoonyaan nin walba arrintan garowshi uu ka bixinaya marka qofkii garowshi ka bixiyo kula wasaaysa waxaanta dawas ka tagaysa laakiin wax ficil oo la qaadaadir ma jiro wax ficil ah oo la qaadaa ma jiro maanta waxaad moodaa inay isku yimaadeen axsaabta qaranku xukuumadda saddex xisbi maantuunba moogtay talo ugu fiican oo lagu soo dhawaan inay keeneen waxaan dadkan aanu kala reebno bal si ay golayaashan iyo waxaan iyo moogta quluuxda Soomaaliya ma ku jirtay bal ay golayaasha u soo galaan waxay raargeysa laba qof oo qoraal laga sharax mid deegaanka iyo mid xaggan booramasaasile quraasaasile wixii moogta istaba yaacay xisbiyadina waxay yiraahdeen aduu kaasoo sharaxna ka sharaxnaga cid kale ma sharax kartid ta kale waxa ay sameeyeen iyagoo international community-ga caalamka la tashanaya fiidii way ka daayeen ama commission-ka ama laga qaadiyay oo taana waxay yiraahdeen dumarka iyo beelaha laga daayo taana way ku fiican yihiin waxa kale oo ay sameeyeen oo meel walba ay la taageen inay leeyihiin dadkan qoyaanka war maanta dadkan aanu codeyno moogta waa isbeddel waa guul moogta mar walba ninka dafkun lama keeno marka waxa weeyaan dib way jirtaa sida uu sheegay walaalkay maxamed
waxa weeyaan waxa quray meeshan la isku hayo waa jiritaankii abuurista Ilaahay ayay qaarna aanu leenahay waa Ilaahay uuna wada abuuray aadan baynu ka wada nimid beri hadii aad leedihiin nin baa cunay bakhti imisan inoo imika xayo jooga cuno doofaarka imisa khamri caba bakhtigan marbuu baa yahay ma ogtahay diintu kuu banaanisa qofku markuu gaajoonayo qiil bay leedahay doofaarkuna ma laha qiil khamrigu ma laha qiil nin baa cunay dee ninkii isagay jirtaa walaad siri waa siri wasrata luq war ma niba dembigu leh dembi kale la saaraa ninkaasiyuu ahaa mutumaal buu ahaa ma muusuu ahaa ma madhibaan buu ahaa ma hawluu ahaa waa dad ma ogtahay arrint baa ka dambeysa waxaan laakiin anigu waxaan leenahay iyagu waxay leeyihiin Ilaahay nus buu idan ka dhigay oo ma dhintay Taiwan baa idan abuuray ma ogtahay idin buuxiye oo anagu waa original oo Ilaahay na abuuray Ilaahayna anagu waxaan leenahay dembi baad ku jirtaane war dembigu naga daaya marka waxaan leeyahay aan ka yara faa'iidaysto kelmadan ku yiraahdo kula wax laga inuu gurfoog mar dambe igu soo noqon waxaan leeyahay reer Soomaaliland gobol walay joogaanba war in badan baan maanta idii codeynay in badan baan lahayn oodii ab ka dhow war codka bal maanta bal noo codeeya kuwa boore ma jooga war kuwa boore ma jooga u codeeya kuwa hargeysa jooga kuwa hargeysa jooga u codeeya kuwa burca jooga ee gobolada kale taasi waxa ay qurux u tahay Soomaaliland waxa ay qurux u tahay Soomaalimada waxa ay idinka laydinkaga dhaafi doonaa dunuub badan ood naga gasheen ay roon doonaa wabalwa kuwa maanta soo qabtay ilaahu dunuubta naga galin ka dhaaf asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mahadsan tahay inagoo maxamed xasan ku jirna gabagabadii arrimaheenu ka hadlaynayna dhibaatooyinkan iyo cabashadan ka yimid xagga shaqada ay tahay maxaa xal u aragtaa aad ku soo gabagabeynaysa walbana horaa sheegay inaan dawadii baxayo waxaa la iga soo qaaday inaan dhaqsarahay xanuunka ina dhex yaallana waxay na dhex yaallaana xaggii nagu badan yihi waana xanuun laga qaada qabyaalada dawadeedii anaa helay way iga soo duunay laasiim waldaan lahaydeen waa idka baxelaa naxliga dhexdeen yaalla qabyaalada aafadeed laba cudur baa laga qaadaa mid waxa leeya cunsuriyad ilaahay naga haya ka labaadna waxa leeya istirnacayb xanuunkaasi idinku idinahaya istirnacaybku waa kaa nagu nacibtiin kaa dawadiisii baan hayay waan bal hore idii sheegoon soo doonta bil raxma noqon lahaydeen waan shalaan lahaydeen waxa weyaan istirnacaybka horta qofka qabo waxaa lagu gartaa markuu arko reebaha iyaga tubaal iyo yibir iyo bisadhar iyo budhaa iyo xumbad baa qabata xumbad markaa xumbadaas uga baado waxaa la keenaa naxli caloosha ugu jira wixii ka saari lahaa baa lu hayaa saddex geed oo ka baxa xeebta ayuunba horta dawadooda ah may waalidiin hayaa inay siiyaan dooniya bogsataan aydan igu jirtaa waa kulanka fuudkiisa geedka kulanka liya fuudkiisa oo lagu daray dheecaanka xudhuunka dheecaanka xudhuunka dhamas la fidqay oo lagu walaaqay dabadna biyaha bulaxaad lagu ruxay toddoba cusubad saddexda xilicabaysa waad subaysaa way kaa baxaysaa markaa soonaysaa mee tumaalkii iyo bisadheriyadii walaalaya wada cashiqi doonta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum ilaahay baa dawada haye ilaahay qalbigiinna nacaybkayga ha ku bedelo jacaylkayaga wasalaamu calaykum yuusuf abaa xagga maa ka bilaabay abugaanka halka maxaad u aragtaa abaa waxaa jira golayaasha marka laga wada hadlayo rag leeyahda hebelow aamus maadoo reer hebelo baad hadlaysa ama ka kac meesha la kiciyo waxaa jira dee laangaab iyo laandheere inuu jiro oo labad nino walaalaaba nina laba inan dhalay nina tobano kaa labada dhalay uu ku liidaya xun iyo laangaabaada waa arrin deena qabaligu leeyahay laakiin iyaga waxa u sii gaara dee in gooni gooni loo sii faquuqay qodobka ugu culus ee bulshada soomaalidu isku dhex gasho ee isku ixtiraamto ee ku xidhiidho ee meesha ka maqanina waa guurka kulaba imikanta anigay muuqata waxyaabihi kale waa iska soo waabay soo dhammaanaya waxyaabihi kale qodobka imika xidhan ee u baahan in la furo ee dadkuna isku xidhiidhiyadee waa qodobka guurka nin baa maalin yidhi inagoo meel fadhinaa ahayn 18 qolo ayaan wax isu nahay malaa reer Soomaaliland dega waana wax isu ahayn ma jiro saan ku dhaanaa garanaya qaarada waxba isu ahay waa kuwii reer hebel waan isu nahay kaa ayayda baa ka saan ku dhu beelahan miyaa wax isu tihi kasuu ni waxaan iyaga laftooda u malaynayaa
أنت أم بدو ذكر علنا وحصو هاي مركا قضب كأن أنا أقول مكا أرنا لها شركة إن هرت من حد قميت كلا أبابلا والله قبا وبقر كيه هرمود كان نقدان وأرن تنو أرن دكان أرن سياسي معها شو وسير يتمنى قاسم هذا الله مجابه ده وسير كبلون بحلك لقى قاضية أحمد المكروري لكن أرن تو أرن دكان مركا إن أضياشا دكان كلا أبابلا وأرن تجورك الباب كذا لفروه وتدك وحصون نقدان وقرابة نقدان وحدد نقدان وسوسيد النقدان هل كان لسك دح قاله وقبا قدر بكلام قبا وحوي نلش هراء ميجا كل سنة أيها كانت مشكلة ده مركا واحد أيام سنة هاي بيلها لفتو نلش عصر قايل بحني ماذا أيام مجال هذا إن الله شان قاذا وإيم كوا واحد قرني يا لبكون يا شنتي بركان شيء جيو ركيت شاعدا كبحي لباتنا ما دوري تبون إنام بهاي نقول بهاي بقاذا way waba si fi kala oo markuu dhado beelahan aanahay markiba wala qaadanaya oo dadka kale oo shaqada la soo doontay waba laga jecel yahay markuu dhado qolyahan aanah marka inay nolosha casriga ahna la jaan qaadan laakiin waa la qabaayo culays badan ba dadkan ku dhacay imiga waxa la leeyahay la tartabo maxaa la tartamaa ninkii rayiska iyaga u maalgelin lahaa kan mid furtay ma haysaa imiga waxa socota guriyihii magaalada Hargeysa ee rayisadu ay ku jireen inta raakil ka saaro inuu isagu ka furanay ayaa imi ka socota marka ma ninka guriga uu la tartami karaa ayaa la iga baxay ma tartami karaa ninka waa faramaray yahay oo waxaan lagu maalgelinayo waxaan ma haysto marka waa arin u baahan anigu saan filayo la fagurintan ka badan iyo aqoonintan ka badan iyo waqti inta ka badan ba in la geliyo jiritaan umadeed baan ka hadlaynaa ka hadlimayno qof iyo laba iyo waxa ka hadlimayna riis waxa ma aha waa jiritaan umadeed iya sidii jeelkan looga jabin lahaa ayaanu ka hadlay waagaa kari eegu qariya adigoo waan si kan igu soo koobay halka uu noqdo in meheradahan runtii timajirista in ay mujtamaacin reer Soomaaliland ee horay uga shaqeyn jiray ay casriyeeyeen adeegyadii ay bixinayeen oo adeegyadoodii horena ay kordhiyeen wax ku daraan si ay u tartami karaan taas aanu runtii aan halka u arkaa aad baad mahadsantahay Ismaaciil igu jira halku muxuu noqonay adigoo soo koobay anaga markii horena waan sheegay imkana waa sheegay dadkeena hadalku ma galo dhaqaalaha kala imka waa runtiisa waxa waxyaalaha ugu weyne ay ku sii tikoran yihiin aan la ogolaynay inaga dhex taagan tahay guurka kamida waxaan qabaa haddii uu dhaqaalaysto oo uu haddii odaygani gaariba waado ugu gaboobaye inamadiisii oo jaamacada ka soo baxo lacaga sita la arko heede kaws ugu naxbaa markii hore ayaa inankiisa siinaya aad baad maasantay Ismaaciil marka dhaqaalihiisa oo kor loo qaado yaa ayaa guurku ku imanaya Saciid waan si kan maxalku muxuu yahay bismillaahir rahmaan rahiim san horow sheegay halku wuxuu noqonayaa kow wax laga soo bilaabaa wax kasta asaaska marka halka koowaad waxaan u arkaa in bulshada iyaga uu ka soo bilaabmo kalabaad ku darayaan wuxuu yahay in dhaqaalahoodana la kordhiyo waa qof markuu haysto ayuu ku wuxuu yahay halka muxuu yahay ana halka waxaan arkaa in ka yaasir baan ku raacsanay moogti waa in wax la bartaa oo qalinka la qaato waxa weeye qalinku waa sheyga koowaad cadawgaas kaga dhicin kara sawiya marka waxaan ku raacsanahay in qalinka la qaato dhaqaalahana la kordhiyo maxaa Mustafa halka muxuu yahay dhaqtarka iyagu ahaa oo dad iyaga ka bijiray lafaha gacmaha dawooyinka qalabka lagu dagaalamayay kuwa wax lagu cunayay tiglooyada waqtiga jirtay iyaga soo saari jiray waa masabki ay umada Soomaalida kale ay dheeraayeen aqoonta ay dheeraayeen un baa lagu caayay ee baqti baa la cunay ma aha muhiimadu aqoonta ay dheeraayeen baa lagu caayay taas maana waagaag aad iyo aad u mahadsantiin dhamaan tiimba intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena falanqaynta todobaadka caawa barnaamijkeena falanqaynta todobaadka waxaanu kaga hadlaynay tabashooyinka mid kamida beelaha waaweyn ee dega Soomaaliland barnaamijkeena mid lamida inta ku kulmi doono waa anigu Cabdi Rashiid Cabdi Wahaab Xuseena iyo waliba Nuura Maxamed Nuur sidoo kale barnaamijkan waxaanu soo casuunay Caaqil Rashiid Chambir oo aan isagu iman goobta caawa lagu falanqaynayo arrintani dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin.